halowshiise ushakaystaha lagu <laughs> magacaabo faysar roble ayaa dacwad kadhanah loo gudbinaya dowladda maraykanka faysar hoble oo halowshii ushakayste itoobiyaan ah oo hadda degan maraykanka ayaa waxau habeen dhuweyd ka qaybgalay oo dooduu barta twitterkaah kaga qayb galay ay ku soo bandhigay fallal argixiso oo uu gacantu kula jiro kuwaasi oo loogu talagalay in laga fuliyo gudaha somaalilan iyo sidoo kale dalka itoobiya faysar rooble oo ka mid ah guddibu madaxweynaha soomaaliya magacaabay oo loogu tala galay burburinta heshiiska somaalilan iyo itoobiya ayaa intii ay socotay dooddaasi waxa uu sheegay in ay diyaar tahay in haddii dowladda itoobiya ka noqon weydo heshiiska somaaliland la gashay in dowladda soomaaliya ay kula teliyeen in kooxa hubaysan gudaha somaalilan la geliyo si ay khalkaal u geliyaan una abuuraan xasilooni darro iyo kala dambayn la'aantfyarole waxaa kaloo uu aad ugu teliyey in soomaaliya ay la hadasho jabhadaha fano oola iyo taniska eriteriya si ay itoobiya u khalkhalgeliso waxa uu ku dooday in istiraatiijiyaddani ay tahay dariiqa keliya ay soomaaliya oo ku arqaladeyn karto is afgaradka ay somaalilan iyo itoobiya kala saxeexdeen haddaba warbaahinta isayd afrika oo iyadu sheegtay in hadallada faysal rooble ay u turjumayso luuqadda ingiliishka si dacwad loogu soo oga ayaa qoraal kooban oo ay boggeeda twitterka ku daabacday ku tidhi maamulka taagta daran ee muqdisho ayaa shaqaalaysiiyey faysal roble oo ah colooshee u shaqayste itoobiyaana oo hadda degan maraykanka si uu u ogaado baylahda itoobiya ayaa lagu yidhi qoraalka in saydh afrika iyadoo in taasia ku sii dartay faysal waxuu ka soo jeedaa beesha daarood waxaanu ka sii yahay geri kombe halka u ku dhashayna waxay tahay tulibkuleed oo udhow jejiga faysal waxa uu xalay ka qayb galay barta twitterka isaga iyo shakhsiyaad kale oo ku xidhan filla soomaaliya oo ay ka mid yihiin asaasaha macadka heriteg ee hadda ceebta la soo deristay intii ay socoda doodda waxauu aad ugu teliyey in soomaaliya ay la hadasho fano oola iyo taliska eratariya si ay etoobiya u khalkhalgeliso waxa uu ku dooday in istraatiijiyadana ay tahay dariiqa keliya ay soomaaliya ku arqaladayn karto isafanadka ay somaaliyan itoobiya kala saexdeen ayaa ay ku tili qoraalkeeda warbaahinta isad afrika iyadoo in taasi ku sii dartay isad afrika ayaa soo dejisay amba dhowladgaraysay doodda ama hadalladii twitterka waxayna qorshaynaysaa in hadalka faysal af ahaan ama qoral ahaan loo turjumo ayay ku soo gebagebiysay ised afrika qoraalkeeda calooshii uu shaqaystaha faysal roob leh ayaa ka mid ahaa guddiga burburinta somaalilan ee xasan sheekh maxamud magacaabe dhowaan iyadoo ujeedka ugu weynee guddiga loo sameeyey ay tahay sii himilada shacabka somaalilan u burburi lahaayeen waxaana guddiga xasan sheekh ugu tala galay inay hab kastoo heshiiska somaalilad etoobiya ku burburin karaanba ay sameeyaan dhammaan xubnaha guddigan uu magacaabi ku jira ayaa ah qaar neceb jiritaanka shacabka somaalilan iyo dowladdahay dhisteen waxaana ka mid aha xubnahaasi cabdiraxmaan caynte waxa uu hore u soo noqday wasiil waana nin aad u neceb shacabka somaalilan iyo dowladdooda mustar caynte nacaybka uu qaba shacabka somaalilan waa ninka samaystay macad ka shaqeeya hagardaamaynta somaalilan oo la dhaho heritej macadkan oo isagoo samaystay ayaa ah mid ku caana hagardaamaynta somaalilan cabdiraxmaan caynte waa ninka shaqadan uu igmaday xasan sheekh maxamuud si gaarana looga xilsaaray arrintaasi mustar caynte waa nin cil weyn u qaba shacabka somaalilan taasi oon la gelinaynin waxaa ku sababay inuu nacaybkaitaleegu qaado shacabkan xarinta ah ee somaalilan waxaa kaloo ka mid ah dadka ku jira guddigan maxamed cismaan jawaari oo ahaa guddoomiye hore oo baarlamaanka soo noqday wo oday daah waxaana intii uu siyaasadda ku jiray muuqatay inuu ka soo hor jeedo jiritaanka somaalilan waxaa kaloo ka mid a xubnaha ku jira guddigan ninka lagu magacaabo yuusuf gareed oo hore u soo noqday wasiir yuusuf garaad waxaa kaleo lagu xasuustaa dhecabaashaha somaalilan eeanu geedna ugu soo gaba jirin yuusuf garaad oo dhank kale hore u soo noqday taafsiraha idaacadda b b ci soomaali ayaa intii uu xilka bi b ci da hayey ahaa mid uga faa'idaystay nacaybka uu qabay shacabka somaalilan iyada oo idaacadda b b ci soomaaliya ay ahayd mid nan ka raran oo lagu wareero qarnimada somaalilan sidoo kale guddigaasi waxaa ka mid ahaa oo ku jira ninkaynu imirka ka sheekaynaynay ee calooshee u shaqaystae faysal rooble ninkan odayga ah oo lagu magacaabo faysal cabdi roble ayaa nin sheega inuu falanqeeyo arrimaha geeska balse xaqiiqdu waxay tahay inuu yahay nin dawakhay oo calooshiisa u shaqaysta waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah faysal roble waxau ka soo jeedaa tulligiileed oo ku taal itoobiya mana ah ninu dhashay soomaaliya faysal cabdi roble wao nin asal itoobiyaan ah

bulshada soomaalida haddana waa qaar laftoodu arrimahan aan sare ku soo sheegnay kala siman xubnaha kale waxaana ka midna xubnaha kale ay ku jiraa liiska guddigan u magacaabyo madaxweynaha fashilka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud dogtor maryan kaasim oo hore u soo noqotay wasiir cabdikariim xasan jaamac oo hore u soo noqday wasiir cali xaaji warsame oo hore usoo noqday isna wasiir bundlana ayuu ismaaciil yuusuf oo ah xildhibaan jaamac maxamed askar ooisnaa xildhibaan iyo ciid maxamed bedlul oo danjiraha hore ahaa oo isaga la sheegay inuu markii uu arkay xaalku sida uu yahay inuu isxasilay xubintaasi dhammaan xubnahani ayaa xasan sheekh u xushay burburinta heshiiska somaalilan iyo itoobiya madaxweynaha soomaaliya oo isaguu ku fashilmay ishortaagidda heshiiskani ayaa door bidaaya bal inuu guddigani uu magacaabay ugu yaraan xal u keenaan xasan sheekh ayaa tan iyo markii somaalilan y itoobiya heshiiskaa kala seexdeen waxauu dilayey kayladhaan ku aadan waddammada caalamka bali inuu helo waddan ku garabisiiya is hortaaga heshiiska somaaliland iyo itoobiya basaarintaa iyada ah quus ayuu hadda ka taagan yahay xasan sheekh maxamuud heshiiska somaliland itoobiya ayaa dhanka kale gabogobo ku dhow sida ay somaalilan iyo itoobiya dhowaan caddeeyeen madaxweynaha somaalilan oo isagu warbaahinta dhowaan la hadlay ayaa caddeeyeyn heshiiskaasi ka go'on tahay hirgelintiisa si dhaksaana loo hirgelin doono madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhankooga ay ka soo dhammaadeen ayna keliyaa ta harsan tahay saxiixitaanka dhanka kale alemu simi oo ah wasiirka gaadiidka iyo saadka ee itoobiya ayaa mar uu la hadlay xildhibaanada baarlamaanka itoobiya maalintii darra had ahayd sheegay in heshiiska itoobiya iyo somalilan ee m a yu ga ee itoobiya iyo somalila ay kala seexdeen jinuwry kowdeedii in dhsi dhaqsaa loo hirgelin doono si kastawa ahaatee dowladda soomaaliya ayaa iyadu dagaal adag ka gashay heshiiskan iyadu ay u muuqato keliya aqoonsiga ay somaalilan helayso balse ayna ka hayn nasteexo xogtanna daawad elintaasi ayaa ku soo koobayaa aad iyo aad wood u mahadsan tihiin ku-xidnaajiin warbaahinta xogta qarsoon intiina ku cusubna waxaan si xishmadlauga codsanayaa ina sabskrayb dhawdo furatagambaleelkaasi ay ula socdaan xogaha dambe siina shirgale ow la wadaag asxaabtaada